adaba saaxiibayaal waxay istuudiyaha maanta ila fadhiyeen umurta iyada ah ka wareysan doona dr maxamed siraad dolaal oo isagu ah madaxa qorsheynta iyo cilmi baarista ururka wanelaf waxa uu daktarku degan yahay waddanka ingiriiska haatana waxa uu booqasho ku joogaa gobolkan minnesota barnaamijkaasi ayaana sidoo kale ka wareysan doonaa dhinaciga ayuu fadhiyaa ku soo dhowo barnaamijka dolaal sidoo kale dhinaca kale waxaa fadhiya injineer salaaxuddiin cabdiraxmaan xaaji macow oo isaguna ka tirsan ururkaasi madaxna ka ah hoggaanka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee ururka wanelaf waxa uu degan yahay injineerku waddankaasi jarmalka isagana waxaan ku soo dhoweynayaa somali tv soo dhowo barnaamijka maanta shukran aad baa mahadsan ugu horreyntii anigu ku hormaraya dolaal marka ugu horreysaba waxaad warbixin kooban iga siisaa safarkiinan ka urur ahaan gobolkan minnesota aad ku timaadeen waxa uu ku saabsanaa waad mahadsan tahay anigu muddo dhow ayaan ka imid waddankii geeska afrika oo dhan baan soo maray dhowr iyo afartan maalmood baan aniga iyo rag kaleeta aanu lugeynaynay waddankii howlgallo dagaal aanu gallay cadowgii aan istaabannay xeryihii qaxootiga rafaadka magaalooyin la gubay waxaas dhibkii ka dhacay waddanka ogaadeenaya dad nolosha maaragtay lagu gowracay qaar guryaha lagu gubay xoolo maaragtay la laayay wixii oo dhan dadka dibadda waan soo wada maray yurub bariga afrika haddana meesha ugu dambeysay ee haddee america inaanu bulshadii u nimaadno wada tashanno annaguna aan u waranno war helaa tala hela ayaanu u nimid oo safarka annagu sidaas ayuu ahaa waa taa injineer siduu carabka ku dhiftay ee dolaal safar dheer oo fara badan oo runtii ayaad soo marteen maxaad ka hegsanaysaan oo aad isleedihiin gobolkan minnesota imaanshihiinu wuu idinku kordhin karaa halgankiina horta aad baad u mahadsan tahay maxamuud gobolkan minnesota ama magaalada aan joogno minneapolis wax weyn ayuu halganka gobonimo doonka ogaadeenia uu ka qaban karaa shacabkan ku nool weli dad aada u fara badan aan ku qiyaasi karno haddee intii yurub ku nool oo dhan magaaladan in la-eg iyo magaalada minneapolis ta ahko ku nool waxay ka qaban karaan dhan walba wax kaga qaban karaan dhinaca siyaasad wax kaga qaban karaan dhinac dhaqaale wax kaga qaban karaan yacnii codkoodii oo meelba laga maqlo ayaa ku filan yacnii ma loo baahay xataa maraykanka oo dhan inay halbar wada hadlaan magaalada minneapolis oo keliya oo sida qurxo badan noo soo dhaweysa ya yaa keliya haddii loo daayo hawshan iyo intay instruction u samaystaan keliya loo daayo ee waxaan qabaa inay wax weyn ka bedeli karaan xaaladda geeska africa guud ahaan gaar ahaan tan ogaadeenka waa tahay dolaal waxaad carabka ku dhifatay inaad soomaaliya dhowaantan ka timid halgan fara badan uu meeshii ka socdo waxaad bal warbixin kooban iga siisaa dhulkii aad tagtay faraha badnaa ee aad runtii sidaad sheegtay lugta aad ku martay xaaladda haatan uu ku sugan yahay maxay tahay maxamuud aad iyo aad baad u mahadsan tahay dadka reer minnesotana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin haddii maanta intii shirka aan ka soo qayb galin fursadda aan u yeelanin aan halkan fariinta uga gudbiyo wixii aan soo arkay wax laga yaqiisa aan soo arkay waxaan soo arkay gabood fal aad iyo aad u xun oo naxariis aan lahayn oo wax aan ku tilmaamo uusan jirin oo dadweynihii soomaalida ogaadeenaya lagu samaynayo oo kuwii jamhuuriyadda lagu samaynayo oo cusurka soomaaliga maanta dabargoyn wax la yidhaahdo ay ku socoto ayaan soo arkay noloshayda cimrigaas aan leeyahay wiil yar oo 30 jir ah oo ciidamada askarta ethoobiya ka tirsan oo gabadh indhala oo guri ku jirta ku gubahaya ayaan walaalo soo arkay waayeel 95 jir ayaan soo waraystay oo lagala baxahayo kabihii lagala baxahayo kaba buudhaho yaro quruxsan oo uu qabay waxaan soo arkay walaale xoolo baas la marin ayaan soo arkay gabdho yaryar oo 16-19 la fuulahayo yaan walaalow indhahayga ku soo arkay mayd yaalla oon la aasaynin oo dad ah oo daadsan baan walaal oo soomaali ah yaan soo arkay waxaan soo arkay xadhig nimanka ciidamada weeyaano xadhig iyo macawis bay wataan macawista waa markuu isagu dhan dhinto ayaa lagu duuduubaa oo lagu aasaa xadhigga yar ees watana ruuxa soomaaliga ahaa lagu mirjiyaa intaas ayaan soo arkay wax adduunyada
oo ka qayl yeesana ma aanan arag Soomaalina waxaan u maleynayaa iyadoo unba maanta isu muuqato ruux ruuxa kale u danqanaya ma aanan arag ee dolal ee sida aad uga sheekeynayso xanuunkan faraha badan ee jira iyo dhibaatooyadan intaan la eegay dadka loo geysanayo ee indhaha caalamkuna aysan arkeynin maxaa ugu wacan in adduunka ay ka hadli waayaan dhibaatadan jirta ee dhibku halkii muxuu yahay dhibku halkii buu ka taagan yahay arrinkan xanuunka badan aad ka sheekeynayso sababta looga hadlayo maxay tahay walaalle waxa weeye xaqiiqada marka aynu ka hadalno Itoobiya weligaanaba waan wada dagaalami jirnay nimanka Abasiiniya iyo Soomaali laga soo bilaabo qarnigii 14aad waanu dagaalami jirnay iyagu waxa ay ku doodaan jasiirad masiixi ah oo islaamku wareegsan yahay baanu nahay hanalo soo birmado weligood saasaa loogu soo birman jiray adduunkii dimuqraadiyad buu gaadhay horumar buu gaadhay cajaladii duugowday ee waagaa jirtay bay maantana la soo baxeen waxa ay ku doodahayaan waxa weeye bariga Itoobiya islaam baa naga soo weerarhaya na baabi'inhaya haddana dhinaca kaleeta marka aad fiiriso hadda Suudaan Darfur bay baabi'inaysaa shalay Rwanda kuwii isku baabi'iyey labaduba Kristan bay ahaayeen maanta ogaadeen iyo dadka la baabi'inhaya muslim weeye magac Kristan baana lagu baabi'inhayaa naxariis darrada intaa la eg yacni maba lahaba wiilku waxaabad moodaaba dadka dhan mid turjubaan u ahaa wuxuu yidhi aniga amarka waxaa la igu soo siiyey dal ha hadha mooyaane dad ha hadha amar la iguma soo siinin idinkuna nadaaya baad leedihiin walaalo walaalo ee waa tahay injineere waan ku noqdo meesha aan ku yara dhaqdo maxay caalamku inaha uga haystaa baad adda weydiisa ma caalamka waxay inaha uga haystaa waxa weeye dadkii qadiida u dhashay hadda meesha aan joogno oo kale howl badan baa laga qaban karay hawshoodii inay sirsiil rabi loo qabanin waa taa bidda waa mid haddana si wanaag waxaan adduunka waxaan hawsha aad sheegayso isleedahay howl badan aad carab ku dhifanayso hawsha aad isleedahay waa la qaban karay maxay waxa weeye network inay samaystaan inay informationada qaybiyaan informationada gudaha laga keenay haddaan loo gudbin meediyaha caalamka caalamku ma ogaan karo ya yani shirkadahan yani benzinka ka yani ka baar masalan dhulka ogaadeen oo kale hadday dhacaan isku dhacay hadday xagga ka yimaadaan ya yani caalamku wuxuu ogaanayaa waxa dhacay laakiin shacabka la laynayo ya yaqab yani nidaam kan yani genocide ka lagu sameeyay cid ka warka cid ka hadlaysa mala sababta waxa way interestadoodii baan wali soo galin yani saga qaad interestadii Yurub ayaan wali soo galin tin Mareykanka ayaan wali soo galin inay khadiyadan sir dhab ah ay ugu howlgalaan wax ka qaldan waxba ka qaban karaan engineer ee sida aan la soconno ee marar fara badan ee dawladda Itoobiya ee waxa ay sheegtaa in gobolka ay maamulka sameysay horumar uu gaaray Soomaali fara badan oo magacii dawladda Itoobiya ku hadlaya aad inta badan idaacadaha iyo meelaha la iska arko aad ka maqlaysid marka arrimahaas faraha badan ayay iyadu indhihii caalamka tustaa marka adinka oo la fahan soo lagama yaabo in laydi arkaba inaad tiin urur argagixiso ummada online may yani caalamka taa inuu si ka duwan u arkay ahayd sababta weligeed ba dhicin maamul 10 sano jiro toban madaxweyne qabsad maamulkan Sinaawi ayaa wuxuu yahay maamul yani khatar ah oo sameeyay nin buu soo magacaabaya ilaa dadka laba soo dooran meesha la keenay laba sano lagu adeeganayaa wixii la doonaa laga soo isanayaa kadib waa la bedelay ama xabiis ku dhamaanaya ama waa la tur ama waa la dilayaa sida hadda xasan jira qalin ku dhacday oo kale yani hadaa fiirisid inta ruux ay meesha soo qabatay iyo xilliga yar 10 sano ah inta ruux ay meesha iska bedeshay iska garan kartaa meesha waxa dimuqraadiyad aan jirin mid waa mid labaad ninka la keeray sanadka hore waxa isagaa shaarkiisa ku dhaqanayaa wuxuu rabaa inuu xoogaa wax ka sameeyo sanadka labaad markuu bilaabay inuu yidhaahdo maamulkan aan waan mas'uulka ka ahay maamul sax maaha oo laga arko inuu xoogaa yar yani ka soo horjeeday systemkan Sinaawi lugaha loo qaaday ninkii lagu bedelay sanadka kale.